sida nidaamka dawladeed uu yahay waxa weeye hay'adaha ammaan ka shaqeeya ama ciidan ha noqdaan ama booliis ha noqdaan ama sirdoon ha noqdaan mid walba waddadiisa inuu haysto weeye waa waddooyin caadiya oo hadda waddooyinka London markaad marayso qof walba meel uu ku istaagayo iyo light istaajinaya anal istaajinaya waddo uu marayo oo u cagaarasan u calaamadsan baa jirta ciidamada iyo mas-uuliyaadka idaariga ahna waynu garanaynaa administrationka waxa weeye xafiisyada iyo qaababka dawladdu u shaqayso mid walba wuxuu leeyahay waajib meel uu ku bilowdo iyo meel uu ku dhammaado waana la kala hagaa wax isqabqabsiya iyo wax isku dhexyaaca ma yeelato laakiin sida maalintii dhoweyd baa hadda ka dhacaysay hoteeladii maaragtay xayaat iyo hoteeladii kaleto iyagana saasoo kaleto ka jirtay dhibkaasoo kale waa la sheegayay in ciidamadii iyaga laftigooda ay sardinayaan waa wax aan sheegaynay fawdo ah mushkiladuna waxa weeye dadka madaxda ah ma garanayo aniga dadka dhawaqooda ma maqlaan miya shacabku waxa uu ku qaylinayo ma maqlaan miya idaacadaha ma dhegaystaan miya social mediaha ma arkaan miya soomaalida wax garad badan baa ku jira aqoonyahan badan baa ku jira saraakiil baa ku jirta dad dhinac walbaleh baa ku jira oo hadlaya markii dhacdooyinkan ay dhacaaneen xali waxaan dhegaysanahay dad saraakiila oo ilaa maraykan ilaa yurub iyo arrimahan analys garaynayo ka hadlaya marka ani waxaan la yaabanaya madaxda soomaaliyeed ma dhegaystaan miya ma sanduuq bay ku jiraan waxa keliya loo sheego maayan wax kale ma maqlaan miya ceebta aan aragnay oo dhibta ah waxa weeye inkasta oo madaxweyne noqda marka uu buurtaas fuulo sanduuq buu galaa afar qof oo hareerihiisa jooga maahine sanduuqaas lagama furo ilaa uu ka tago madaxtooyada markaas ka bacdi waa sanduuq laga furaa dadka soomaalida runta ma jeclaa mushkilada meelaha inaga haysato bay ka mid tahay ilaahay wuxuu leeyahay ayuha aladiina aamanuu taquu llaha wakunuu maca asaadiqiin kunuu maca asaadiqiin war runta sheega oo ilaahay run u sheega si arrimihiinu u hagaagaan runta ma jeclin inaynu isu sheegno walaal diinta ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegay inay ka saxanto towxiidka oo ka guntanto towxiidka ayay ka guntanta haddaanay laa ilaaha ila allahu iyo towxiid jirin diini ma jirayso asaaskii wey sow maa adduunyada hagaageeduna iyo nidaamkeeduna dowladnimo ayay ka hagaagataa oo ka guntantaa dowladnimo iyo nidaam iyo kala dambayn iyo xisaabtan iyo sharciyad ma garanaysaa iyo sistem iyo cadaalad iyo garsoor iyo efficiency howlkarnimo iyo nidaam haddaanu jirin dowladnimo ma jirto dowladnimo ma jirto adduunkaas aad hadda joogto aad igala hadlaysaa London baad igala hadlaysaa anigana sacuudi baan joogaa waxuu ku kala socdaa waa nidaam iyo dowladnimo kala dambayn leh ma garad marka waxaan aad sheegayso isdhex yaacaya wax jiro waay horaa looga hadlo annagana maalin walba ummadda soomaaliyeed tacsibay u jiiftaa maalin walba waxay u jiiftaa inay haldoorkeedii ugu wanaagsanaa ragga habeen hore halkaan nagaga dhintay waxaan anigu qaarkood aan garanayo ummaddan soomaaliyeed waxay u gooyaan ninkiiba 100,000 ama 1,000,000 inuu u dhigmo bay u gooyaan dadka kuma dhib maalin walbana saasay nooga dhimaana daraad bay ahayd hotel xayaa iyo hotel afriik generaaladii iyo dadkii ka mid ahaa generaal galaal oo ka mid ahaa maxay ahaayeen dadkanu sow ma aha hantidii ummadeed soo maa resoursiga ummad ugu weyn waa hantida bani aadamka wa hantidii bani aadamka ayaa sidan fudud loo guranayaa habeen iyo maalin soo loo guranayaa marka inaan la isweydiin inaan laga xisaabtamin inaan dad loo maaragtay shaqada looga cayrin inaan xisaabtan dhab ahid iman oo ummadda lagu waxayo waxay sheegaysaa dowladnimadeennu heerka ay daciif gaartay ayay sheegaysaa dowladnimo waxa ugu horeeya waa taqaanaa accountability waa xisaabtan waa in la xisaabiya qofkan public service-ka ah oo public administration-ka jooga ama shaqada guud ee ummadeed jooga waxa weeye amaama shacabka hortiisa ayuu xisaabtan ka mudaya waxaa kale oo jira dowladnimada responsibility mas-uuliyad bay jirta responsibility waa tiir ka mida tiirka dowladnimada waxa weeye yaa mas-uuliyadda qaadaya wax kasta oo dhacaya shacabka hortiisa yaa mas-uuliyad qaadaya biyaha haddii la waaya yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya abaar hadday dhacdo yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya cuntadii hadday yaraato yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya koronto haddii la waayo yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya jidkii hadduu xirmo yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya there must be responsibility wax la yirahdo waa inay jirto waa tiir ka mida tiirarka
يعني دولة نمدوا إفشلس واحدة ملكة يعني دولة نمدوا إفشلس واحدة إلى وين جرى يعني وين جرته أو كرنمو قفوا الباش هذا الوردي بي سدى عن ما يصير أو كرنمو إنه بس وبعوا تعالوا هذا ودم بيسي هوتيل رئيس البوكالي يعني هوتيلكا iyo guriga madaxweynuhu uu ku nasto madaxtooyada Soomaaliya fila Soomaaliya ma xafiiska adoona waa taqaana si fiican baa u taqaana oo dhanka boondheere wali ba xiga waxa u dhaxay jidka iyo gidaarka madaxtooyada u dhaxeysa hoteelkan ay hadda galeen waxa u dhaxay kaliya waa jidka iyo gidaarka madaxtooyada wax kale uma dhaxayaan sidaas oo kale to aagagaas oo dhan waxa ku xiga guriga waxaan ku sheegay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka waxa kale oo degan aagagaas oo dhan dawladda ayaa degan iyo dadkii marka waa aag kulligiis xiran waa aag la islaaha yani wax soo dhigi kara ma jiraan marka laakiin way dhacday taas waxay horta tusinaysa nimankan maaragtay dadka gumaadaya dadka xasuuqaya gumaadka ummadan ku haya wax maaragtay gacan ku qabtana aanay jirin inay leeyihiin fariin inay noo dirayaan leeyihiin Soomaali waa wada gumaadeena waa wada xasuuqeena waa wada jireena meel aad ku gabanaysaana ma jirto hawa noqoto madaxtooyada dhexda waa iman karnaa ama siday ku dhacday arintaasu waxay u baahan tahay investigation in lagu sameeyo oo dadka amniga loo dhiibay ee hay'adaha amniga ka mas'uulka ah ee dawladda in la weydiiyo iyaga meesha dhooban iyaga madaafiic iyo sawaariikh iyo meelaha goobaha ilaalada oo intaas oo checkpoint ah iyaga fadhiya waxa weeye waa in la keenaa dadka amniga mas'uulka ka ah oo dhan haday yihiin ciidanka haday yihiin booliska haday yihiin surdoonka haday yihiin inta kale oo la xiriirta dhammaantood madaxweynaha maanta waxa waajib ku ah inuu ummada Soomaaliyeed ka shaafiyo horey bay u dhacday waxaan maalin walbay dhacdaa wax xisaabtana ma jiraan dadka Soomaalidu waxay u baahan yihiin in looga jawaabo waxa kanu seequ dhacay yaa mas'uulka ahaa yaa soo mariyay sidee ku dhacday waxa weeye si inagu dabcan caqliga bini aadamka oo caadiga oo adiga hadda sida aad sheegtay wuxuu isweydiinaya war meesha intaasoo dhan oo checkpoint aan xataa shimbiruhu aanay soo mari karin sidee gaari dhan oo xamuula oo qarax sida iyo gaari dhan oo ciidan sida sidee ku soo mar ma sabab ku soo degin barashud ku soo degin waa maya barashud kuma soo degin wadu soo maray taas waa qodob sidee ku soo martay marka iyaga la weydiinaa jawaab bayna ummada Soomaaliyeed u baahan tahay waliba qancin karta bay u baahan tahay oo waliba transparency ahoo baarlamaanka hortiisa ama meelaha taxxiiqa ama lagu weydiinayo investigationka dadkii waxa kan mas'uul ka ah dhiig baad intay maalin walba hal doorkii Soomaalida ayaa dhimanay oo culimo iyo aqoonyaha iyo mas'uuliyiin isugu jira ayaa dhimanaya oo la xasuuqaya ma garad marka isweydiin bay mudan tahay xisaabtan bay mudan tahay accountability bay horey baan uga hadalnay aniga iyo qeyrkay iyo dad kale badan oo maaratay wax garad oo Soomaaliyeed way ka hadleen shalay bay ahayd markii soobay ay ka dhacday soobay number 2 tii ka horeysay bay ahayd soobay number 1 dar had bay ahayd hotel hoteladii kale oo ku oolaa maaratay number 4 wax isweydiiyay cid la xisaabtamay cid loo ciqaabay cid la hor keenay ummada ma jirin marka ama sidee ku dhici kartaa siyaabo kale inagu markaynu tahliil ka sameyno ama analysis ka sameyno meeshaan inta soo gudbiyeen waa dhici kartaa inay kala waxa kala dhici kara mararka qaarkood dadkanu inaaniba mas'uuliyadooda dadka meelaha taagtaagani si fiican aanay mas'uuliyadooda uga soo bixi karin waxay ilaalinayaan aanay jirin ama hadday wax ilaalinayaan si fudud qof walba oo wax wata uu kusoo ama halaalusho ama wax kale amarsiiye uu kusoo mari karo inay iyadana ay muuqato ayaa dhici karta hadda ka hor nin baa wuxuu igu yiri nin ciidamada ka dhimaadma ma loo baahna magac iyo waxaasina sheegeen yacni waxaan tagay buu yiri madax mudo waa sarkaal waa sarkaal Soomaaliyeed aqoon u leh militari iyo ciidan iyo waxaan wuxuu waxaan tagay meesha waxaan arkay boqolaal madaxtooyada agaarkeeda daadsan oo dhooban oo wada dabajeex iyo wada baasuuke iyo wada qoryo iyo waxa oo saa isugu dhoobano iyagu inay ishirdiyaan aad ka baqayso mararka qaar waxaan ku iri buu yiri dadkii amniga mas-uulka ka ahaa war meeshaan dayac baa ka muuqda baan ku iri waa cilmi waxaan waa cilmi amnigu waa cilmi dadku iyaga laftigooda isdardaraya haddaan si cilmiga loo sameyn
ماشى وقبضن بيرهلان يعني ذاتك أمني وحكولها ماشى وقبضن أبو قاسو كله وقدعه وماشى وقبض عيسن أمنيا ماشى وقبض عيسن بين قلصة حاجة أمان ماشى وقبض عيسن بين قلصة مركا وحيال بضن بلو باي إلا بارو وحق بضن ويدع كرانين ومضصوم عليه الجواب وقبضان زي دولته صدقانو كانت أمس كان مسعونا